maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee soomaaliya qaybta galmudugga ayaa waxa ay dalbatay in loo soo gacan geliyo 26 xubnood oo ka tirsan ururka ahlusunna waljamaaca, kuwaasoo ku eedeysan in dagaal dhiigu ku daatay dhowaan ay ku qaadeen magaalada dhuusamareeb ee xarunta gobolka galgaduud. Shakhsiyaadka maxkamaddu ay waaranka u jirtay islamarkaana la doonayo in cadaaladda la horkeeno waxaa ka mid ah 7 sarkaal oo ka tirsan ciidamada booliiska islamarkaana ku biiray ururka ahlusunna waljamaaca, iyo sidoo kale 8 ka tirsan ciidanka NISA kuwaasoo ah saraakiisha goostay islamarkaana ururka ahlusunna waljamaaca ka gacan siinayay qidada dagaal ee ururku oo muddo doonayay in uu ku qabsado magaalooyinka Gureceel iyo dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. War qoraalaha oo uu soo saaray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee deegaanada galmudug gaashaan la dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan ayaa waxaa lagu wargelayay dhammaan hay-adaha ammaanka iyo taliska ciidanka qaybta 12aad ee militariga dalka inay si degdeg ah uga howlgalaan islamarkaana ay u soo gacan geliyaan xafiiska xeer ilaalinta. Shakhsiyaadkan baxsadka ah ee ku eedeysan inay ka dambeeyeen dagaalkii dhiig ka daatay ee ka dhacay magaalada dhuusamareeb, horey maamul goboleedka galmudug ayaa u dalbaday in loo soo gacan geliyo 36 xubnood islamarkaana uu ku jiro hogaamiyaha ururka ahlusunna waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kaasoo ku eedeysan inuu hogaaminayay dagaaladii ka dhacay Gureceel iyo dhuusamareeb. Si walbaba ha ahaatee, maamul goboleedka galmudug iyo taliska qaybta 12aad ee ciidanka militariga Soomaaliya ayaa waxa ay ku daba jiraan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen xubnaha ururka ahlusunna waljamaaca oo ay ka mid yihiin saraakiil ka go-aya ciidamada militariga, booliiska, iyo sidoo kale ciidanka NISA, waxaana maamul goboleedyada la dariska ah laga dalbaday inay gacan ka geystaan sidii loo soo qaban lahaa xubnahaasi. Culan dhacda CBA Muqdisho.